مسؤولين كتيرسان مملكة جوبلكا بنادر أيا بوقد عسبتالد يالان دادكي دباتدو كسو غارتي قرحي كان عاي مقالدة مقدشو صفية عثمان عبدالله أيا وركان مقدشو ينوغسو درتان caawinta dadka dhiban ee ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho waxay xilligan u muuqdaan kuwa madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo masuuliyiinta dawladda Soomaaliya ay dhabarka u xirteen sidii ay il gaar ah ugu eegi lahaayeen dadka ku dhaawacmay qarxi ka dhacay wadada Makkal Mukarrama oo halbowlo ah isu socodka shacabka iyo masuuliyiinta dawladda Soomaaliya si ay madaxda maamulka gobolka Banaadir u muujiyaan dareenka dhibaatada shacabka ka soo gaaray qarxi ka dhacay wadada Makkal Mukarrama gaar ahaan hoteelada Makkal Mukarrama Hilaa Ciyuuka iyo dhamaan dhismooyinka ku dhow ayaa waxa ay masuuliyiintan ka san maamulka gobolka Banaadir ku booqdeen xarumaha qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay jiifaan dadkii u dhaawacyada ka soo gaaray qaraxaasi oo lagu dabibay isbitaalada waxaana ka mid ah isbitaalada ay booqdeen masuuliyiintan isbitaalka Madiina iyo Digfir ayagoona bukaanadii dhaawaca qabay qofkiiba ay siinayeen lacag dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliga ah si ay nolol maalmeedkooda ugu dhigtaan intii ay isbitaalada ku jiraan. agaasimaha waaxda caafimaadka isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa ugu horreyntii ka warbixiyay bukaanada isbitaalka jiifta tir ahaan intii ay gaarayaan iyo xaaladooda caafimaad halka ay marayso. waxaan dhaawacyada soo gaaray isbitaal Madiina. anaga gudaha waxaan soo gaartay 34 dhaawac ayaan soo gaartay. 34 dhaawac oo ka mid ah waxay qabeen dhaawacyo fudud sida daraadeed. adeeg caafimaad u baahnaa ayaan u sameeyay xaafadooda ku noqdeen isbitaalka waxaan seexinay toban wada seexinay hal qof oo ka mid ah isbitaalka waxaan ku noqday intii kala qaar ka mid ah qalliimay mareen qaarna way noo raysteen ay already waa baxeen haween iyo maalin nala joogeen sideed qof oo ka mid ah qalliimay u sameeyay oo jiifan xaaladoodan aad u fiican tahay waxaan soo kabanaysaa sidoo kale 11 qof oo dhimasho ah nala keenay oo qolka mid kale keenay oo aan dadkooda la socon marka alxamdulillaah intii badnaa dadkii lahaa dadkii way aqoonsadeen gaalada ka imaadeen wayna qaateen axmed maxamuud jimcaale oo ka mid a dadka qaba dhaawacyada uu soo gaarsiiyey qarxii ka dhacay wadada makkal mukarrama ayaa waxa uu inooga waramay xaaladiisa caafimaad sida ay haatan tahay magacaygu waa axmed maxamuud jimcaale waxaan ka mid ahaa dadkii shalay waxa yeelada ku gaartay goolka banaadir gaar ahaan makkal mukarrama in sha allah caafimaadkii hadda waa fiican yahay alxamdulillah ilaah mahad iska leh dad badanaa meesha wax ku gaareen sida wax u dhaceen iyo sida anaka wax noo gaareen markaas waxaa ku sugnaa Makkal Mukarrama meel loo buni buug oo buug kafe ah buugaagtan lagu akhrisu kafeyna laga cabo meeshaasaan ku sugnaa markuu meesha dhacay qarax dhacay wiil yar baa ila fadhiyey hal mar baase waxaan yeeray ugu yar waa la isdagaale aan fiirino dareeshadaa furnay madax saas usoo dhiibanay madax markaa madax saas usoo dhiibtay musiibada dhacday gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dhankeeda ka hadashay waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka meel walba ay joogaan kuwa liita ayaan awoodin inay wax iska bixiyaanna in laga bixiyo lana qaado sida prime ministerka markuu xala soo booqday uu yiri waxay farxad gelisay kumanaan hooyo Soomaaliyeed oo geedkoosis hadda igu waramayay oo yiri shalay iyo maanta waa kala duwanahay waayo waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaareena noo yimid madaxdu markay dadkooda booqdaan waxaa isbedelaya dareenkooda ahaa inay dib u laabtaan maxaa idin aamusiyey maxaa afka idin xiray waa maxay waxa ka baqanaysaan kullu nafsin daaqat almaut waa dhimanayna naga qabta cadowga dhexdiinu ku jira gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Bismaa Aamir Shakeete ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho ugu baaqday inay isku duubnaadaan ayna la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo xasiliyo amniga caasimada Muqdisho marka waxaa loo baahan yahay hay'adaha amniga in lala shaqeeyo kaligood wax uma qaban karaan hay'adaha amniga kaligood wax uma qaban karaan shacabka eega og waxa lagu sameynayo waa guri ku nool caasimada guriguryaha ku yaala caasimada gobolka Banaadir aad ogtihiin inaad ka jawaabtaan marka waxaan leeyahay shacabka ganacsatada intaba in lala shaqeeyo hay'adaha amniga aad ayaan ugu xunnahay dhibaatada ka dhacaysa caasimada gobolka Banaadir maalin walba mana u dulqaadan doono annagoo wada isku duuban dhalinyaradeen intaba inaan ka dagaalano dadka qabaha dhaawacyadii uu geystay qarxii ka dhacay wadada Makkal Mukarrama ee jiifa isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa u muuqda kuwa ay xaaladoodu soo hagaagayso safiye Cismaan Cabdulle warar korbaahinta SBC magaalada Muqdisho